maamulka isbitaalka GMC ayaa sheegay in si looga taxadiro faafitaanka cudurka coronavirus isla markaana bukaanadu ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin, ay waxa ay sheegeen inay u sameeyeen hab looga kaftoomi karo in bukaanka iyo dhakhtarku ay kulmaan. Waxaana maran booqanay isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo Saaka aanu kula kulanay habka tiknoolojiyadda loogu qaabilayo bukaanka. Waxaan xilligaasi socday dhakhtar jooga dalka Hindiya oo qalabka online-ta ku shaqeeya ka wareysanaya bukaanka jooga isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo. Dhakhtar Cabdixakiin Gooni ayaa waxa uu ka warbixinayaa habkaasi. Ka hospital ahaan, hospitaalka GMC wuxuu bilaabay barnaamij online consultation la dhaho, dhakhtarkiinu online soo galo, dadna patientkiisi online uu ku qaabilo, wixii dawooyin iyo talooyin uu la wadaago. Haddii aqali noqotona aanu samayno mataqaana registration aanu samayno, dadna xaaladan markii xoogaa ay kala fududaato dhakhtarku markaa uu imaado dadkii mataqaana diyaarka u ahaa, markaasna qalimadii iyo waxay u baahnaayeen oo kaleeto loo sameeyo. Marka barnaamijka sa ujeedaan waa sidaan, dhakhtarkii screenka u jeedaan waa online, uu maqlayaa wax alaala wax kasta, patientigina waa nala fadhiyaa. Yes, doctor, patient's name is Mahmoud Farah. Adan maxaa ka cabarsaa? Haye, kabuubiya ma jiraa lugaha ah? Labada lugood lugtaan waa ciidan gab. Waa lugtaan bidixda ah. Waxaan dareemayaa oo kaliya kabuubiyo. Wax kaloo dareemaya ma jiraa? Ma jiraan. Xanuun kaara ma jiraa oo ilaa daqiiqda intuu kasoo bilaabmo cirigta soconaya? Taqayd waxba kuma leh. Doctor, the patient's name is Mahmoud Farah. He's complained about back pain up to 1 month. He's having numbness on the left leg. Up to 1 month, 1 month back pain. Agaasimaha isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo Dr. Maxamed Cabdul Qaadir ayaa asaguna waxa uu ka warramayaa sababta ay qalabka online-ka ku shaqeeya ay ugu sameeyeen bukaanada, isagoo sharaxaad ka bixinaya intaasi ay u galayaan dadaalka looga hortagayo cudurka coronavirus. Hadda dhakhtarku wuxuu sameeyaa soo fariisaa khadka asagoo video ah qofkii patient-iga lagu warbixinayo, dhakhtar Soomaaliyeed oo Dr. Cabdixakiin loo ama Gooni oo ku takhasusaysna ama koosis ka qaba neerfayaasha soo bartay daaweyntooda baa nala jooga, isagaa ku xira dadkii ku qanciya iyo dhibaatooyinka sheeganaya diagnosiskii wixii dhan isla wadaagaan. Dhakhtarkii wuxuu sameeyaa daawada u qoraa, ama hadduu yacni adamiinis kale u diray uu sameeyaa, hadduu qallin yahay buu u sheegaa. Marka waxaa leenahay bulshadu taasaa la socoto, ha ka faa'iidaysato intaas. Tan uga faa'iidaysanaya waxaan ku celinaynaa yaamahanba jirayba bulshada reer Puntland. Waxaan leenahay war aan ka digtoonaano cudurkan hadda qasiya dunida. Dhakhtarku hadda registrinka gacanta waxaa ku haynaa ilaa 5 qof oo qalin ah. Dhakhtarku markuu caabuqan uu dego dunida oo isku socodkii la fasaxo buu dib u soo noqonayaa. Hadduu lahayd ma shaqadaysan dib u bilaabaya, laakiin hadda intuu caabuqa jiro dhakhtarku nooma imaan karo, filyogaasuu nagala shaqaynayaa. Laakiin markuu caabuqa istaago, dadka qalimada u rejistareysan wuu imaanayaa, wuu qalayaa. Kuwa daaweyntu horey u wada jiray wuu daaweynayaa, daaweyntu u wadayaa. Bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Gaalkacyo waxaan leenahay ka faa'iidaysta, intaa meelo khaldan aad aadi lahaydeen ka faa'iidaysta dhakhtarkaas. Waxaan soo kordhinay sida dhakhaatiirtii hore kugu sheegeen iyo maamulka qaybtan online-ka, anagoo u adeegsanayana qaab software ah oo fudud oo waxa weeye dhakhaatiirtii iyo qaybtii technician-ka ahaa iyo qaybtii IT-ga iyo technology-ga qaabilsaneed, oo mar kasta 24 saac diyaar aan u nahay in aan patient-iga si wanaagsan service fiican u helaan. Qur'aan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.